xusuusta marka Cabdi Nuur aragto in midba midbu ku xusuusanaya in anuu Maxamed Aadan markaan arkabo waxa aan ku xusuustaa heeskii culusa Allahayo oo Allah u naxariistay abaheena tan iyo yaraantii uu aan ka maqli jiray in badan afkiisa uu ku heesi jiray si gaar ah heeskaasi markaan arko aan ugu xusuustaa rooda daahira heesa fara badan baa lagu xusuustaa Nadiifa Xaji Allah u naxariistay oo kamid ahayd fanaaniinta gacan macaan heesa badan ay wada qaadeen Maxamed Aadan dugsiye gaar ahaan ay Cabdi Nuur laftiisa heeso wada qaadeen ayaan jecelahay horta Allah u naxariistay fanaanadaasi Maxamed Aadanow oo in muddo aad wada heesteen oo mararka qaar inay nooshahay iyo inay dhimatay dadka uu muran ka galo bal taariikhdeedii halkii ay ku dambeysay waxaan jeclaa waqti inaad in yaroo gaaban oo kormarto Ilaahay naxariisna hasiyo wax iyada iyo umadda Nabi Maxamed ba waxay ahayd Nadiifo horta qof aad u fiican bay ahayd qalbigeedu wanaagsan yahay oo qof qalbigeedu saafi yahay bay ahayd gabadh fanka aad u jecel bay ahayd gabadh cod wanaagsan bay ahayd gabadha ay waxay nala soo gashay halganka kow ilaa dabayaaqadii way nala dhammaysay waddani run ay ahayd oo jecel waddanka iyo dadkiisaba jecel bay ahayd gabadh ma aragtay riwaayad kulka ay matalaysana tamtiisheedu aad u qurux badan tahay bay ahayd oo isku ekeysiinaysa waxa ay matalayso waxaan ku sii xasuustaa bahalbeerkii ma tuuro kolka ilmaha laga xaday sida ay samaynaysay yacni waxaad moodaysay in run ilmo ay dhashay laga xaday baad moodaysay yacni qof la iloobi karaya maaha Nadiifo way dhimatay ilaahay naxariistana hasiiyo dadkii aasay baa ii sheegay in ay dhimatay allah u naxariisto muqdisheena ku dhimatay waata allah u naxariistay aniguna waxaan halgan markii aad soo hadal qaaday iyo Nadiifo xasuustay heeskii aad wada qaadayseen ee ahaa ama calaf ma doonay ma doonay nacab caawa iyo raac waata kol allah u naxariistay haddii aan soo hadal qaadnay allah u naxariistay Nadiifo Xaji allah u naxariisto waxaan jeclaa rooda daahir heesaheegii maxaad ka xasuusataa maxaad sanoo soo qaadan lahayd Axdigii ma jabino wayarun ma dhaafine kaaman abraarine waalay afduube waxay addu qabataa qofkaan adi ku ogolayne anoo
Kolaro Saga Dangalo, Tobanu Bada Dandalo, Adigana Duya Dara Gaur Kakuaya, Amana Ruh Kale Urkana Megalie, Waya Dunka Inakala Irdeye. وحلقه يردوبا قفك نبالكو قليني أنو إنقبا أنا ودا إيدا ديا أرد هاي قودن بقول رسا دنگالو توبانو بدا دندالو أديران دويا دارون كتويا يا سلام نظيفة نحسوسي إلهي جنة ذي أكور ربي هذه كان عمرك أقوى دير هذا الله أن رضان عمرك هذا دير هذا وحي إلهي هي بقار أسيو فنان أنت كجدو أنت هاي هاس كست أو فنان كست أولي هاي أن وحا أي لك أنت سيدي سيو يقول له قيسا وانكو هم بلين يا